kamida tarta naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer gabagabadiisii iyo finalkiisiiba galabta halkan LMC Stadium ka dhacay. Koobka waxaa maalgeliyey sidaynu horeba isugu sheegnay waxa weeye Mustafa Haaruun oo ah gudoomiyaha naadiga dawladda hoose wax badanna sportiga gobolka Togdheer waxa weeye wax badan ka caawiyey wasaaradana xidhiidh toosa la leh waxa weeye dhalinyaradana hadda jeer waxyaabaha ay u baahan yihiin ka caawiya Mustafa oo garoonka hadda ku sugan waxaan u mahadcelinayaa madaxda degmada oo ugu horeeyo maayirka magaalada Burco Cabdirsaaq Ibraahim Heero oo halkan nagula sugan markastana nagala soo qayb gala ciyaaraha furitaankooda iyo gabagabadoodaba gacan buuxdana ka geysta tartamada ka socda LMC Stadium sida tartankii hore dhammaaday waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa waxa weeye madaxda kale ka soo qayb gashay uu ku jiray sidowaha golayaasha iyo dastuurka Mustafa iyo madaxda kale uu foosii nagala joogo shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxaa maanta hadeer finalkii halkan ku wada ciyaaray labada kooxood ee kooxina ku ciyaarisay magaca Facebook kooxina ay ku ciyaarisay waxa weeye inji waxa weeye laba kooxood oo naadiyada heerka labaad ka mid ah koobkii waa la soo gabagabeeyey 2 gool buu ku dhammaaday salaan kadib waxaan yara dulmaraya ciyaaraha gobolka iyo sida ahaan jirin sa imka yihiin sa la socotaan wasaaraddu wax dadaal iyo howlo badan ku bixisay si ay horumar u gaarsiin lahayd ciyaartooyda gobolka heer degmo iyo heer gobolba heer A iyo B waxaan marayaa imka meel aad u wacan maasha Allah ha barakeeyo waxaan intaa i raacaa oo aan aad iyo aad u salaamayaa maayarka oo runtii gacan weyn naga siiyey tartankii hore iyo kan dambaba waxaan leeyahay dhalinyarada Burco waa Burco dhalinyaradu waa mid dadku waa mid anaa xagganayana qurcaya waxaan waa laga guuray waxa waa gacmaha la isqabsado anaguna odayaal ahaan wixii tala ah wixii arrina waan la barbar taaganay dee qiyaasta idinku baana miisaami kara wasaarad ahaan sidaan xuq inaan wax qabanay kale shacabkun baa anaga dee yaa warbixinteeda idinka su-aashaad idii taalla waan wax ma qaban mise maanaan qaban idinkuba jawaabteed ka sugaynaa aad baan idiin salaamayaa iyo wasaaradda sportska iyo ciyaaraha sidoo kale waan salaamayaa social media-ha oo isaguna si ballaaran ilaa iyo maantay bilaabatay uga soo qayb galay anigu hadalkaygu waa kooban yahay waxaan leeyahay sportska aynu xoogaa sii xoojino intaan in ka fiican tartanadana aynu isku xoojino si mataqaana dadku hadda sidan isaga fadhiyaan ay isaga fadhiistaan koobkan badanna aynu halkan ugu bixinay garoonka dhexdiisa mataqaana dadkuna waxay la qabsanayaan baasha markay badato ee muddo badan la ciyaaro waxaan dhagaxan iyo orodkan uu istaagayaa intaas ma ku soo gabagabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore ilaahay baa mahadleh ilaah nabadda ayna siiyey isugu keen keenay inoo suurageliyey saaxadda nabadeed aynu maanta ku tartamayno dhalinyar ee waayeel isugu soo qaban oo halkaa isugu nimi ilaahay baa mahadaleh marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee suurageliyey iyaguna inay maanta heerka mariyaan garoomada inoo goglaan saaxadan ciyaarta iyo dhalinyarta dhiirigelinta u sameeyaan waajibaadkii wasaaradda dastuuriga ahayd ee qaranka ay u hayeen sida tooska uga soo baxay oo ugu horeeyo wasiirka agaasimaha iyo isuduwaha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin maanta waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galno anigu waxaan u hadlayaa afka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka anagu halkan maanta kooxdan mid baanu anagu ku magacownayn alxamdulilahi rabbil caalamiin meel wanaagsan soo gaarnay laakiin waa laga badiyey kubadda barcad iyo bermadowa inamadeedii waa la daawanayaan waxaan leenahay meel wanaagsan baa soo gaadheen tartan iyo kubad iyo wax wanaagsan ayaa dadka u soo bandhigteen dee waxaa laydinka baayay halkaa inaan ka sii wadaan inamada kalena waan u hambalyeynayaa markaa naga soo horjeeday magaca Facebook ku ciyaariyey oo iyaguna kubadu fiican maasha Allah ya ciyaariyey mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad mar walba dhalinyarta waxay uga baahnayd in badan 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 suura gelisay meel qurux badan kubad qurux badan abaalmarino qurux badan dhiirigelin fiican fiican gobolka geysatay hoggaamiyahooda oo ah isuduwaha wasaaradda Cabdikariin Muraad iyo halwadeenadeedii oo maanta garbahooda taagan oo maanta meesha ka sarreysa waan weli la gaarsiinay sportska iyaga gaarsiiyey mar labaad iyo mar saddexaad baad iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum golayaasha iyo dastuurka odayaashii reer Burco baada wasaaradda ciyaaraha saxaafadda naadiyadii 12 naadiy ee halkan ku ciyaarayay naadiga guuleystay iyo naadiga laga guuleystay odayaasha iyo daawadayaasha reer Burco
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحوي حفلة دي حريتان كي ترتان كي مصطفى أحمد هارون وينوم الجليي ككبنا تومك كحد مدة بينوس السعون يي حفلة دي سبين شجنا إلى هاي بينكم هذين نسينا بتجلي نقص ولا ما تو وحكلو أن يجنا ده كوكام بليان يكو هذي كوب كقاضي يكو هذي كوب كلاجع قاضي لبده وانهم بليان يا مصطفى وعلي هاي وحو عم بعضه قبطي بالشدة هذه يدليرت هذه وحو عم بعضه قبطي وحد نكبر شيئنا إن أنت هاي إنك بدن بعد كهلي دون تدليرت هذا قدومي أدي ما ضبرها أتبان قوم هذا علني مر والبا سود دليرت وولا شقيه يسدو كوزير هذا هن ولا شقيه وحلي هاي مدن قدومي أدي ما ضبرها سنت هاي وانسوق كم إن كل وقت كوزير عدي درتيد عد كستو أو ما أنت ترتن كم كقول استينا أتبان قوم بعد سنت وايد قوم بليان هون لي هاي بعدي قرصورك المدد اللي سود هذا هذي أو صوت القاطينه وحنلا يدين كنا أديات باقوم عالسنتين قد يدي عن شحائية قندح هذه وحي عن شحمة كدح سارين أديات باقوم عالسنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب تاوى قلب جمعة تاريخ دونا تايد طويت وانكي بشي لبي طبنات عما تقصو علينا الكن ترتن كي كوحا هير كالبات واي كتر تميين طبان كوحود وشير برعا ترتن كان واي عيارتي كمدن بيستا سيقصو علينا لبدا كوحود كاملامتري مسارة دحير كا قولياش اي دستور كا ايو شركة دا اس بي اي وانو وحن بليين اينا كوحدة كو قوليستي كو عيارسي مقع شركة دا اس بي اي marka labaad ee kale waxaan u mahadcelinaynaa Mustafa Axmed Haaruun oo ah ninkii suurtageliyay tartankan isla markaana ah hoggaamiyaha kooxda dawladda hoose. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasaaradda ciyaaraha oo labada tartan ee isku xiga kooxaha heerka koowaad iyo labaadba si fiican u daadihinaysay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ciyaaryahanadii sida fiican ee habsami leh quruxda badan ciyaarta ugu hoggaansanaa garsooraha iyo anshaxeedaba aad baan ugu haweynahay inaanu sii wadno tartanadan oo kale annagoo kii horena ka qayb qaadanay kanna hogaamiyihii kooxda dawladda hoose uu suurtageliyeyba mar labaad doon mahadcelinaynaa Mustafa iyo wasaaradda hambalyaalleenay kooxda ku ciyaarsay shirkadda s b i magaceeda sportska gobolka horumarkiisu waa qayb ka mid ah horumarka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaraduna aad bay ugu howlan tahay, dawladda hoosena qayb bay ka tahay. Isla maanta hadda saacad kadib waxaa furmaya isaguna tartankii kooxaha kubadda kolayga ee degmada Burco. Isaguna aad baan idinku mahadcelinayaa intii kasoo qayb gashay odayaasha iyo wasaaradaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.